Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka gaarka waa mid markaasi dooda isla markaana aanu kaga hadli doono xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo sidoo kale aanu ka hadli doono bixitaanka Messi kadib markii mustaqbalka Barcelona uu girgilmay ba maalmahanba markii la maqlay Messi waa ka tagaya iyo waliba guuldaradii kooxdu soo gaartay dhowaan iyo mustaqbalka kooxdu waxa dhici doona iyadoo maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalayay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa dood markaasi umuro kala duwan aanu kaga hadli doono dhinacyo kala duwan aan ka eegi doono. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya Bashiir oo isagu ka mid ah taageerayaasha dhammaantood waxay yihiin kuwa kooxda kubadda cagta Barcelona balse way kala aragti duwan yihiin oo dhinacyo kala duwan baan ka eegi doonaa. Waa Bashiir oo ku sugan waddankaasi Sweden, sidoo kale Cabdirashiid Wadaraay oo isagu ku sugan waddanka Mareykanka, Maxamuud Jowle oo isagu ku sugan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, iyo weliba Ladan oo iyaduna ku sugan waddankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa sida doodana uga soo qayb gasheen, isla markaana lagu aragti wadaagayo. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Ku soo dhawaada barnaamijka. Waa dhowna, waa dhowna. Waxaan siinayaa Bashiir oo isagu ku sugan Sweden. Inkastoo kooxdu guuldaradii gaartay ay ahayd mid adag marka la fiiriyo, lagana soo gudbay marka laga hadlayo dhinaca kale, markaad ka eegtid ma filaysay guuldarada heerkaas la eg in iyadu ay ku dhacayso kooxdu, iyo weliba saamaynta waxa dhacay iyo sida hadda mustaqbalka kooxdu saameyn ugu yeelatay inay ugu yeelanayso Mr. Bashiir oo isagu Sweden ku sugan? Horta bismi illaahi raxmaani raxiim, waa ku dhowahay barnaamijkan dunida ciyaaraha uu noo diyaariyey. Marka arintan ku saabsan naadiga Barcelonana waa wax soo jireen oo baryihii dambe aaday kooxda hoos ugu sii socotay, waana dareemi karnaa dhammaanteen. Waxaway magacii Barcelona un isaga soconimaana in ciyaartooyda iyo xaaladahooda iyo hoos udhacooda iyo awoodda Messi oo xoogaa nin jiita maayo oo asagu wax walba dhalin caawin iyo laga filayay. Marka laakiin midda kalese in 8 gool waxawaaye maarata waa ugu adkeyd aniga, ma ii fadhin inaan laga badinayo, waa igu waa u fadhiyay laakiin 8 gool ma u fadhin. Marka aad aan uga xumahay, marka taageerayaasha reer Barcelona meel kastay joogaan taas waa la qabaa, waa sidoo kalena way la qabaan, laakiin hanqaraar laguma dhutiya layiri. Waxawaaye qofka bini-aadankan waxawaaye markuu jabo waa inuu maarata wax ku bartaa jabka, waxawaaye qofka. Saas darteed marka waxaan rajaynaa inuu naadiga Barcelona iyo maamulkeeda iyo dhammaan taageerayaasheeda inay dhibaatadaas dhacday inay noqoto tii wax lagu fahmayay oo maaragtay meeshii wadadii wanaagsaneyd oo loo mari lahay soo noqoshada kooxda. Waana aaminsanahay inay soo noqonayso, waayo hadda waxawaaye in badan dad badan oo mucaarad ku ah Barcelona waxawaaye jabkii habeenkii telefoonada way iga soo wacayeen, weliba taageerayaal aad u fara badan oo dunida ciyaaraha tuba aad ula socda oo Jarmalka caasimadiisa Berlin ku nool, weliba waxay igu jawaabeen waa kaa sugeynaa bal inaad dunida ciyaaraha tuba Bashiir oo aad maaragtay kasoo hormuuqatid oo aad ka hadashid dhibaatadeedan ku dhacday. Marka cawadan waa ku faraxsanahay horta inaan isla ayagii aan dunida ciyaaraha tuub aan ugu gudbinayo maaragtay aragtideydii. Waxa waaye waana aad iyo aad waxaan rajaynayaa dhowaan in isbeddel hor leh la arki doono haddii Ilaahay yiraahdo. Waa ka hadli doonaa isbeddelkii waxyaaba badan ee dareenka keliya, iyo hal daqiiqa ayaan rabaa mid qof kasta inaan siiyo inuu habeenkaasi in maskaxdiisu ay kala weynaatay iyo weliba inuu wax filaya ay ahayd. Cabdirashiid oo dooda ka hor nagala qayb galay ayaa jiray oo ladana goobjoog ay u ahayd. Cabdirashiid, ma rabno inaan dareenada murugada lehen iyo dad aad noo fahantid qaab markaa dad kugu maadaysan oo kale, laakiin waxaan rabnaa bal emotional qaabkaad u noqotay inaad nala wadaagto. Horta ani barnaamijka la dhihi jiray wax walba way dhacaan meel dhan wuu iga saarna way ladan oo aad baan oga doono kaga wada hadalnay. Kolley waxaan ku qiyaasi kara ma lahan, ani madax xanuun badan waan dareemay, xaalad badan waan la galay, yacni waxaanan filanayna ila noqotay oo hata aanan heer aan gaari, yacni inaan dhaho yacni waa maxay wax dhiilay Barcelona ma ahan. I remember like markii 4 gool nalaga dhaliyay yacni ciyaarna iska damiyey, haddana aan dhahay don't give up, like 15 minute markay iga dansan haddana aan dib ugu soo noqdan arkay iyadoo 5 something. So marka waa dareemi kartaa kule aad baan uga xumaa yani, laakiin wax walbana way dhacaan oo inaan kasoo kabsano ma rajaynayna insha Allah. Waa gartay. Waxaan siinayaa Maxamuud, dareenkaaga wixii dhacay bal ka waran. Bismillaahi, marka hore dhammaan
bahawinta sportska khaasatan taageerayaasha kooxda Barcelona ee caawa halkan igula sugan aad ayaan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa daadiyaha barnaamijkan iyo waxa waaye saaxiibkan Qays iyo YouTube-ka ciyaaraha. Markaa kasoo gudbo, wallaahi dareenkeena aad iyo aad aan u kacsan yahay maadaama naadigii waxa waaye naadi weyn oo waxyaabo badan laga filanayay u ahay jab weynna soo gaaray, bal waxaan rajaynayaa inaan sanadkan soo kaban doono wax badan aan iska bedeli doono. Waan gartay aad u mahadsan tihiin. Dabcan ladan koley dareenkeeda ma weydiinayo, maxaa yeelay waaba sii ogeyd waana qofka keliya in laga badinayo ee harayso in natiijo culus ku harayso iyadoo sii sheegtayba. Waxaan rabaa Cabdirashiid inaan hadda aan ka hadlo aan ku weydiiyo, bal marka aad fiirisid xaaladda guud ee kooxdu, jahawareer bay ku jirtaa heer Messi oo isagu ahaa lafdhabartii kooxda uu yidhaahdo waan baxayaa, lama fariisanayo, miiska wada hadalkana lama tegayo kooxda kubadda cagta Barcelona, maxay kula muuqataa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona maadaama la hadalhayaba Barsha inay tahay Messi, Messina uu yahay Barsha, marba haddii uu yidhi waa ka tegaya, macnaha Barsha waa koox iska caadiya oo waxba aan ka duwanayn kooxaha marka iska meel dhexaadka ah inay noqonayso ma qabtaa? Oo fikirkaas ma kuu muuqdaa? Horta mid baa jirto, yani arintan Messi ma aan hadda mid yani uu isaga dana qaasa ku fiirsanayo sida aniga aan u arko, waa fikirkeena qaldanayn waa laga yaabaa, waayo Messi waxa uu ka hadlaya waxay tahay maslaxada guud ee tiimku ka hadlaya. Sida BK ba aad ogeedeen inuu soo horistaag media uu dhahay hadday dhacayso yiri in ay wax ku bedelmayaan ama klabkan sharaftiisa ay dib ugu soo noqonayso qofka koowaad ee fanaanada siiba waa aniga, waan isla wada ogeen. So marka uma maleynaya ani hadda Messi inuu maslaxad qaasa ka fiirsanayo oo xag ama mustaqbalkiisa ama uu Suarez ugu xaglinayo ama saaxiibiis kale uu ugu xaglinayo, laakiin waxa kaliya uu Messi hadda fiirinaya inay tahay aaminsanahay in yani uu rabo klabkan inuu soo noqdo. Haddii sidaasi ay tahay, waxaan ognahay naadiga kubadda cagta Barcelona markii laga adkaaday kadib in Messi uu markii Ronald Koeman la magacaabay kadib oo dhowr cisho kadib weliba qaraaro uu soo saaray, go'aano uu soo saaray uu ku jiray Luis Suarez iyo xidiga kale Vidal uu ku jiro ay baxayaan, haddii dana gaara uusan ka lahayn iyo Suarez taabashadiisa uusan ka lahayn, muxuu mar hore uga hadli waayo u dhihi waaye ani waan baxayaa Koeman habeenkii la magacaabayba? Maxaase ku soo beegay waqtigaas? Okay, cabdiqaadir, waxaa isku qaldan. Horta waxaa waaye Barcelona ayadoo dhan aa qasan, laakiin qasniinka saasay tahayna way ku socotay last 3 years sida aan wada ognahayba. Laakiin arintan hadda waxaa keenay ma ahan waxyaabahaas annaga aan fiirinayno oo dhan ama xagga Suarez ma ahan, sari aniga ahaan fikir aan qabaa, waan qaldanaan karaa. Arintan inay tahayna aaminsanahay arin yacni la rabo uu isagana uu oola jeedo, waayo Koeman waa la soo magacaabay, waan ognahay yacni Koeman yuu yahay. Midda kaleeto, annaga dhibkana haysta wuxuu yahay mar walba oo yacni xaaladda kacda ama marxaladda kacdo, bartamo wuxuu sameeyaa kood cusub oo ku meel gaara oo weliba uu isaga la soo fiistay uu rabo wax alla wuxuu isaga rabo inuu ka samaysto ayuu keenaa, soomaada garan. Marka aniga waxaan aaminsanahay Messi inuu rabay laba gooraba inuu hadlo oo weliba wax badan bedelmaan, laakiin sugayay codkaagu gogo'ayaa Cabdirashiid. Marka waxaan siinayaa Bashiir. Bashiir, bixitaanka Messi marka laga hadlayo mabaarsha markaasi la fiiriyo Cabdirashiid uu qadka ka cuno inaan kusoo noqon doonta rajar oo ku siinaya Bashiir ayaan siinayaa. Bashiir, markaad fiirisid xaaladda guud ee kooxda iyo sida hadda muuqata, eedda ma Messi baa eedda yeelanayo qaldan mise Barsha ayaa qaldan? Maya, horta hore Qayso waa in lakala saaraa muhiima. Horta hore waxa waaye Messi ciyaaryahan ka tirsan Barcelona waaye, Barsha marka la yidhaahna waa calaamada waaye, maahana ma aha maamulkana ma aha ciyaaryahana ma aha. Marka horta taas in waxaa la rabaa oo la kala fahmo. Midda labaad si waxa waaye eedda waxaa iskale maamulka Barcelona oo uu hogaaminayo Bartomeu waaye, ma fahmo? Marba haddaad tiri maamulka ayaa iyo xidigaha waa in la kala saaraa. Messi maxaa keenaya waqtiga hadda la joogo inuu yiraahdo waa baxaya, iyadoo maalmay kasoo wareegeen, iyadoo guuldarada ay soo dhammaatay, kooxdu ay magacaawday markaasi tababare cusub,
aan la soo saaray Suarez iyo ragga waa bax ayaa la yiri soo lama dhigi karayo Suarez iyo ragga kale in la diro ayuu diidan yahay oo isagusas buu leeyahay waa baxya kulli muwadan ahaa kulli muwada ahaa Suarez meeshu waa ku jiraa Suarez waa garabkiisa midig waa Messi muranna kama taagna cid dood ka keeni kartana male marka sidaas daraadeed asagu markii uu kuumaan la kulmay asaga naftirkiisa ereyo kulula lagu leeyiri mid kale se maamulku way wateen qorshahan oo way raadinayeen inay usha xashka ku dhuftaan waxa ku jirana soo baxaan marka usha xashka waa ku dhufteen amar adag ay ku hadlay oo ku hadlay tababaraha Suarez oo socow yiri marka tijo socow yiri Vidal oo socow yiri yacni erega marka loo wado arkaysid oo dhan waxay ku tala galay ahayd marka sidaas daraadeed Messi waxa uu garabkiisa midig waa maamulkiisa waxa ku qaldameen waxa waa cudurka ka gala fardaha hadii lagu gubo dameer la yiri dawada lama gaarayo yacni ma ahan Suarez dibka ma taagna sanadkii hore Suarez ma taagnin kii ka horeeyayna ma taagnin saddex iyo eberan uga badinay Roma afar iyo halaan uga badinay xagga saddex eberan looga soo gudshay saddex iyo eberan Liverpool uga badinay afar iyo eber yacni ina adiga dhibaatada dhacday inaad fiirisid waa adigu ma gool aan aad ahayd mise difaac xumaa ku haysa yacni taas ma laakiin Griezmann boqol iyo labaatan ka soo bixiyeen difaac iyo lugta labaad laakiin hadda kulamadaad ii sheegayso gool aan baa lahaayo Suarez waa dugtahay af 2015kii haddaan qaldanayn ugu dambeysay gool banaanka inuu ku soo dhaliyo dhageysi waxa uu kulankii Liverpool gool u dhalin lahaa kulankii kale u dhalin lahaa waa ilid marka Messi soo ma xaq darro kuma taagna marka may aha qaldamin horta hore Suarez asoo dhaawacan oo waqtiga ogeey dhaawac uga baxay goolasha uu dhaliyay laba nin ka goolal badan waa la socotaa la liiga taas ku xisaabtan marka dhibaatada jirta waa inaad gool weysid xataa fiiri waa inaad ciyaarta eber iyo eber ku dhameyn karto oo difaacadeysid ma aha hadda cawada tusaale ahaan Liverpool iyo Arsenal Liverpool hubkeedii dhan ay wadatay markii arood laga reebo intoodii kale way wateen way weerartay maayo laakiin nimankan hal jaanis ay gaadayeen wayna difaacooday adkeysanayeen marka hadii aad ila calaaqal leh hadda gool lala weys waa inaad dabada difaaca karto koo labo saddex afar gool koo ama saddex gool laga dhalinayo ama afar gool laga dhalinayo waa difaac xumo waagartay marka maamulka waa wax dhibaatada meesha ka jira waa maamulka waa ay kunu xifaa milayn meesha laga haysto kooxda difaaca laga haysta difaac dhaxa laga haysta duwa laga haysta xataa tareen laga ma haysto duwa iyo difaac dhaxa laga haysta koox waagartay maxamuud jowle markaad fiirisid inagoo siin doona ladan iyo Cabdirashiid mushkiladda Barcelona halkee bay ka taagan tahay xidig ka awood badan kooxda oo idil xitaa maamulka Messi markuu yiraahdo dabcan waxaan ka hadlaynaa xidiga wax badan ka sameeyay dunida saameyntiisa leh marka laga hadlayo saameyntaasi awooddaasi ma la dhihi karayaa waxay noqotay wixii nicmo loo filayay ayaa naqmo noqday oo dhibaato ku noqday marka laga hadlayo kooxda iyo weliba mushkiladda dhabta ay kooxdu maxaad ku tilmaami lahayd walaa Artur aniga Cabdirashiid iyo Bashir waa ka aragti duwanahay barnaamijkaas qodobkaas ciyaaryahan Messi waa ciyaaryahan Barcelona waxa waa waqti badan ku soo qaatay noloshiisii magacna ku yeeshtay hadduu Barcelona u joogi lahayn asa laftigi magacaas ma gaari lahayn magacna u yeeshtay xilligaana Barcelona wuxuu magaca laftigeeda Barcelona waa Barcelona naadi weyn sida la og yahay Messi hortiisna way jirtay wayna jiri doontaa ma aha inuu Messi ugu horeeyay oo heerkan waxa waaye asagana waxa saaciiday waxa eed fursado badan uu naadigu ku helay waxa waa la ogaaday macallinkii soo saaray ciyaaryahanadii garabka ku siiyay inuu heerkan gaaro ilaa hadda qof jooga ma laha laakiin sida ay tahay Messi waa ciyaaryahan aad xushmad ah u heeno ani laakiin waxaan qabaa Messi hadduu tago naadiga waxa waaye way sii socodonta laakiin waxa waaye dhib badan wuu imaanayaa laakiin waxa waa markasta isma aaminsan in loo dhuti doono oo waxa waaye meel xun lagu dhacayo ha laakiin ed intee le'eg buu ku leeyahay aan ka hadalno mushkiladda hadda jirta bad mid horta hore markaan aan u guda galno maamul iyo ciyaartoy sidoo Bashir sheegay in la kala saaro oo ciyaartoydana loo doorkooda ay qaataan maamulkana doorkooda ay qaataan isla xisaabtanne ee waxa ay maan kartaa ciyaaryahanka markii wixii howlihiisii iyo wixii looga baahnaa loo dhameystiro waa lagu xisaabtami karaa dabacsanaanta xaggiisa ee hadii
iyo Barcelona si la wada ogyahay haddii maanta dabacsanaanta waxay ka muuqataa difaaca difaaciina aan la soo dhisin ma wax ay kordhinaysa ma leh Messi iyo Suarez de 100 gool dhaliyay haddii 200 gool laga dhaliyo taas waxa waa jugjug meesha ay joog waay markaan waxa qaba maamulka in dib ay ugu laabtaan istaraatiijiyadooda ah in naadiga dib u habeyn weyn lagu sameeyo sanadkan lagu soo biiriyo ciyaaryahanka wax gal leh ee magacna ku dhaxlay xidiga ay kooxdu u baahan tahay iyo kulli waa ka hadli doona laakiin bal aan isla garano wararka warbaahinta ay tilmaamay waxa ku jira wararka qaar oo ay sheegayaan in inkastoo dhamaantood aysan sax wada ahayn dhamaantoodna aysan wada qaldanayn marka la fiiriyo qaarna saxbiyiin qaarna marka saxma Messi waxaa lagu eedeenayaa in faragelin uu kooxda ku hayo isla markaana maamulku uu isaguba ka awood badan yahay hadii macallinka xidigii uu ka awood badan yahay hadii macallinka markaasi waad ogtiin macallimiinta sanadihii ugu dambeeyay Ernesto Valverde iyo Kiki Setien inaysan la mid ahayn Pep Guardiola xajmiyaan markaad fiirisido marka uu xidiga Pep Guardiola hadlo xitaa Messi xitaa xidig kasta qolka labiska cidna kama hadlayso soo ma laakiin marka aan ka hadlayno macallimiinta la xulay kooxdu uu xidiga ka awood badan yahay sidee kooxdu lagu wadi karaa oo meel wanaagsan ku tiigsanaysa macallinka hadii uu xitaa xidiga uu doono uusan fariisin karin xidiga uu doonana uusan fursad siin karin walaa Cabdiqaadir oo barnaamijkaas horta anaka sida warbaahinada hadeer ee aad u hadal hayaan iyo wararka la soo tabinayo run ahaanshahooda anaka ilaa hadeer wax aan ku xaqiijin karno oo aan dhahi karno waxa saasay wax u dhacayaan ilaa hadda aniga uma jeedi laakiin Messi waa nin ciyaaryahan magac ku leh adduunka daasna waxa waa asaga laftigiisa wuxuu ka shaqeynayaa ma aha wax oo shakhsiyadiisa ah laakiin markii aadeen macallin iyo ciyaaryahankan hala safi iyo ciyaaryahankan hala laga bixiyo meesha daas aniga uma leeyahay in ay doorkiisa tahay laakiin asay wax walba oo naadiga lagu hormarinayo daas aniga ka taageer ahaan haddii ciyaaryahankii sanadkan ama game ciyaartii hore ciyaaryahankii fiicnaa ee performance-giisa meel aad u heersare waan waa taageer ahaan waa isku dhiirigelinayna ciyaaryahankaas fiicnaa booskiisana lagu haayo eerta hadii la fadhiisiyo dood baan ka qabi karnaa daas waxa waaye fariimaha aan iswaydaarsan karnaa daas ma aha in anaka go'aan aan leenahay markastaba go'aanka ugu dambeeya waxa iska leh macallinka naadiga iyo ani sidaas aan qabaa inuu Messi saameyn ku dhaxlaheen waa gartay waxaan seenayaa ladan markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaan ognahay sanadihii ugu dambeeyay dhibaatooyinaysay dhibaatadaasi ha ahaato mid macallinka ka jirta ama mid maamulka ka jirta Messi waqtiyo badan kooxda inuu go'aamiyo isla markaana habeenka kooxdiisa habeenkiisa ay tahay kooxdu mar walba badbaadinay labadii sano ee la soo dhaafay marka la fiiriyo mustawaha cajiibka isagu u sameeyay ayaana kooxda ay ku socotay taa waa isku waafaqsanahay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona in Messi horumarka uu kaliisa u sameeyay iyo dadaalka uu kaliigi sameeyay marba hadii la waayo kooxdu sidaan ay noqotay ma la dhigi karaa Messi horumka shaqadaas u qabanaya ayaaba kooxdu dhibaato u ahayd maxaa yeelay hadii uu isagu sidan uu kaliigi ku soo muuqan lahayn waa la isku haleen lahayn kooxdu waxay sameyn lahayd koox ku dhisan marka mustawa markaasi wadareed oo isku dheelitirnaa ayay sameyn lahayd isaguna dhinac eed buu ka yeelanaya marka la fiiriyo oo isku halintiisa ayaaba heerkan kooxda dhigtay qayso oodan haatan waxaa khadka iga yar xumaada u maleynaya aad hadaladaada u maqleynin may maqleysaa hadda si wanaagsan baan ku maqlaa waxaan ka hadlay mustawaha Messi marka wuxuu u sameynayaa inuu wax badan u qabdo kama taagno kooxdu waxa socda hadda mustaqbalkiisa markaan ka hadlayno xaaladda adag ee kooxda ay ku jirto iyadoo waqtiga hadda adag ee kooxda ay ku jirto marka la fiiriyo inuu yiraahdo waan baxayaa oo meel cidla uga tagayaa Barca iyadoo maanta u baahan tahay soo wax qalada ma inuu Edson laguma eedeyn karo marka koowaad haddaan ku laabto dhinaca Messi saameyntiisa Barcelona hadaay wuxuu dhaa wiilkaas magaciisa ma sheegi karaa wuxuu dhahay Barca way sii jiraysaa Maxamuud Barca way jiri jirtay haddana way jiri doontaa anigu waxaan xasuustaa inkastoo iska yaraa waqtigaas iyada ah Barca saan u maleynayo koox saameyn lamayn ahayn Messi hortiisa champion hal xabo inay haysataan umale 1992 ma aqaan meelahaas ay qaaday koox iska saameyn ayay iska ahayd saameyntan maanta ay leedahay mainline inkastoo jirta kooxdu
laakiin waxaan ognahay Messi markuu Barcelona ciyaaristeeda bilaabay xilligii Ronaldinho jooga umalayni ee Ronaldinho baxay qofka booska qabsaday Messi wuu ahaa xilligan maanta la joogo ilaa xilligaas Messi waxaan ka ahay Barcelona ma maqli jirin magiciisa ka weynaa wax kastoo u qabtay ninka ugu goolasha badan dee wax kastoo tiimka uu yahay asaa ka dhigan dhigi karaa dhibaatooyinka jirtayna waa mid iska jirtay oo sanadihii dambe oo dhanba Barcelona iska haysatay ama maamul xumo ha noqoto ama coach xumo ha noqoto labadaasa aad ugu badan iskale ciyaaryahan munaasab ah oo aan la soo gadin markuu Neymar baxay bedelkiisa ma la keenin bedel munaasab ah ma la keenin lacagta oo la iska khasaariyay intaasoo maliyan kuntiya aragtay waxaasoo lacag laga bixiyay Griezmann oo shalay ahaa baa lacagtaas laga bixiyay anuu Griezmann tusaale ahaan koobkii dunida ilaahay waxaan dhihi karaa uu qabatay iska ahayd laakiin muunahayn ciyaaryahan heerka lacagta laga bixiyay sida loo buunbuuniyey muunahayn ciyaaryahan u qalma teeda kaleeta anu waxaan leeyahay Barcelona Messi haduu maanta ka baxo Barca Messi waxaan leeyahay boqol soona bakhti waa afar bay dhihi jirtay Soomaalidu Messi isaga oo Barcelona wax alla waxeetay ka dhigay oo maanta heerkan soo gaarsiiyey meel xun inuu uga tago anigu aad iyo aad waxaan leeyahay nasiib darro weyn weeye waayo heer waxay joogtaa maanta Barcelona u baahan tahay qofki ka qaadi lahaa dhiiqada laakiin inuu ka siibto asagay sumca hadda isaga waa u fiican tahay inuu ka tago oo iskaga indha qarsado laakiin haddana sumcadiisu waayo la jabuunto xilligii kooxda u baahnayd ka tagu noqonaya waayo kooxda maanta dhiiqay ku jirtaa ma dhihi karna hadduu maanta intuu intaasoo koob u qaado u dhiilaa war waa inin ka tegay xilli ay fiican tahay inuu ku jiro inkastoo koob u soo qaaday laakiin waqtiga maanta ay ku jirto waqti ka fiican iyadoo joogto u dhihi lahaa Barca waa idin ka tegay la jumbo ahaan la laakiin maanta meel xun bay ku jirtaa kooxda waxaan dhihi lahaa in Messi dhibaato kastoo uu qabo oo maamulka xaggiisa uu ku qabo Messi waxa u fiican sumcad iyo taageero ka ahaan annaga iyo dhinac kasta asagoo iska jooga maanta oo kooxdiisa dhexda u xidha ana ahaan sasa fikirkayga ilaa maantiin Cabdirashiid labadan waxay leedahay Messi wax ka horeeya oo Barca haddii koob ay ahaan lahaayeen haddii markaasi wax badan aysan ahaan lahayn kooxdu waa iska hiya markaasi saameynteedu waa iska koobnayd marba haddii marka sidaas dadka taageerayaal ka mid a kulligeed wada taageerayaashi waxaa tii nafartiinuba wada Barcelonas laakiin waa la kala aragti duwanaan kara waana sababta dadka loo soo xulayo qof walba fikir ka duwanay inuu qabo si wax laysaga faa'iido Cabdirashiid marka iyadoo waxyaabahaasoo idin lay jiraan haddee Barca haddii Messi uu baxo maxaa mustaqbal ay kulad horta midda jirta waxaa waaye oo hadda asxaabteeda waa inuu wada salaam hartaa laakiin aad ka wada simintiin waxay tahay inaad yacni u dhowdihiin fikirkiina inuu u dhow yahay yacni dhinac kale oo ah yacni inuu Messi ugu dambeyn ama bixi karo ama hadduu baxa saameynta imaan kar saameyn uu keeni karo ama imaan karto klabka uu imaan karto hadalkii saaxiibkay u dhahay Maxamed aan hadaan gadaal ugu laato Maxamuud inuu ahaan jeclaay wuxuu yiri Barcelona Messi magacay u yeeshay wuxuu yiri laakiin wuu iloobay inuu Messina Barcelona magac weyn u yeelay waayo maanta Bayer lamaana tartamayn annaga halka maan haysana waa ogeydin afarta kaab haddii hata percentage ahaan loo qeybiyo 85% or 90% waxaa ku lahaa Messi inay kaabka lagu wada guuleysto waayo ima sheegi kartaan hal kulan oo Messi uu maqnaa oo Barcelona ay guuleysatay inta afarta koob qaadeen mid waa midaas laakiin ani fikir ahaantii mid aan aan aaminsan waxay tahay Messi inuu saaray laakiin adigoo wadata Barcelona Messi isagoo xanuunsan ta la keenay Barcelona maalintii aabihii iyo weliba ninkii wakiilkiisa tiiskiisa mandiil lagu saxiixay ama tiishu lagu saxiixay haddii maalinta Messi waa sax isagu hal iyo inuu yahay laakiin waxa uu yahay Barca ka dhigtay Soomaa okay dhegaysta midda jirta waxay tahay haddii hadda la fiiriyo Messi Barcelona Messi aa dulman ani fikra ahaanteeda sababta aan sidaas u leeyahay waxay tahay Messi si xun buu u dulmayay sababta u dulmayay waxay tahay ladan walaashay waxay sheegtay inuu Messi uu ka yacni aysan fiicneyn inuu hadda hataa asaga hataa sharaftiisa dhaawac ku noqonayso waa run laakiin ladan waan baahanahay baqti looma cunaan dhihi lahaa sababtoo ah Messi Barcelona wax badan buu usoo samray waad ogeydeen maalintii Neymar uu meesha ka tegayey inuu Messi go'aankii uu qaatay ilaa hadda inuu ku taagnaa oo ahaa yacni
كلاب كان شرفتي سمر والبا عن كفيرينو يعني أفيرينن حق بيزنس يعني أفيرينو كلاب كان شرفتي سمر بارسلونا كلاب ويكوين تا نكده هاي ميسيو أها إلا إهادنا هذا الكيسو كتاغين هاي سو so, أني مدن أميسان وحيت هاي إنو سن ميسي ميلنا أسعوني لكن إكليا أي تاي أريتان شرقول أما السياسة لربو إني برتمو ماش لغا سارو وايا هاد برتمو هادو تنك بدباد هورين وكوش عبد غادة غيسك تن هادو كبدباد عم كنا bartamo wax kale oo wataa maba aha baqof binaadna somada garan so ani waxaan aaminsanahay 100% maanta hadii miisa la weydiyo waa kulli hadd waxaan ka hadlayna waa fikirkeen laakiin hadii miisa intii inta la soo furay Real Barcelona niyad ahaan marba inaad ka tagto waxaan aaminsanahay 100% miisa inuu Real Barcelona inuu ka tago mana raba miisa inuu Barcelona ha laakiin in inuu yiraahdo Neymar hal la keeno warbaahinta si cad buu yiri wuxuu yiri maamulku een xubna maamulka kamida markaas madoniya Neymar in la soo celiyo taalabsadeedu soo faragelin maaha isagu waa ciyaariyahan waajibkiisa inuu garoonka gudhiisa ku guto maxaa gelinaya maamul iyo xidiga la keenay iyo xidiga la diro harta walaal mid jirta Cabdi Qadir oo isku qasay dadka isan fahmiina waxay tahay reerahan qulyahan dambi baa waato like Spanish kala dhaho ma ahan dad la noolan karo waa dad inta badan isticmaalo wajiyo kala duwan sida anaga Soomaalida aan dhijirnay qof gadaashada ka hadlay ama namimi amal iyo waxyaabo noocaas amala waad ogeydeen Barcelona Messi kuma qanacsanayn Yaya Touré in laga diro firstly secondly mu ku qanacsanayn Ibrahimovic in laga diro wuu aamusay thirdly waad ogeydeen Xavi in laga diro mu rabin klabka xitaa Xavi waad ogeydeen nalama tusin oohintiisa iyo emotionkiisa inside ka laakiin waad ogeydeen Xavi kuma qanacsanayn Barcelona inuu ka tago laakiin waad ogeydeen Messi loo soo maray thirdly fourthly waad ogeydeen ninki ahaa Iniesta wixii ku dhacay ilaa hadda shinuu ka dheelaya anagana we don't deserve ninki taala loo dhisi lahaa waa Iniesta Soomaad garan ma ahan David Silva oo 10 sano joogay oo maanta la dhigi karo yaani Man City saameen weyn bay ku lahayn asii Yaya Touré waa la dulmiyay David Silva waxa la leeyahay loo dhisa taala waa dareem kartaa taasna marka anigu waxaan ku leeyahay Messi always asaga dulman adiga maanta Cabdi Qadir Qays ka hadaan kugu eedeenayo inaad qaranka Soomaaliya dhan masuuliyadiisa dhabarkaaga saarantahay oo kaptankii aad tahay qaranka Soomaaliya oo maanta uu coachka wuxuu raba sameynayo oo adiga lagu dulminayo kalaabka lagu dulminayo arrimaha business loo fiirinayo qofki bari markii la guul dareystana la leeyahay Messi meeshii uu dhaxtaagnaa kuma qabatay Cabdi Qadir oo aan waxaan aaminsana qofka kaliya ee dulman maanta hadii la Barca iyo Messi inuu yahay Messi sababtoo ah Messi maanta caawa hadii wani looga badiyo dibka asaga iska leh lama eedeeyo BK lama eedeeyo goalkeeper lama eedeeyo coach Soomaad garan mar walba na bartaan sameeyaa okay habeenka kooxda ay guuleysatana de Kiki City wala de Niki markaasi Valverde la amaani jiray ilaa Messi Moyale okay brother aan ku sheego habeenka Barca guuleysato 185 ama 90 waxa saameyn kula ama caawiya ama dhaliyo waa Messi masuuliyadda asaga saarantahay so inuu wax walba ka hadlana uu leeyahay Messi musalsalka lagu waday last idinka hadda 3 years 2 years ama laysan laakiin ma ahan musalsalka ilaa 5 sano ugu dambeeyay soo socday sababtoo ah mar walba oo damca Messi inuu fikirkiisa ka hadlo waa carqaladeeyay waxa lagu carqaladeeyayna waxay ahayd okay waan ognahay inaad tahay legend waan ognahay inaad saantahay waxaan sameeyayna system kan bedelayna waad ogtahay waxaan dhan hal mar lama wada sameyn karo waxaan keenayna coach cusub fikir cusub wato every coach nalo keenaya anaga wuxuu ahaa coach bartamu laba mar ama saddex mar uu Brazil uu kula kulmay Portugal ama uu kula kulmay Spain ama Ingiriiska si qarsoodi uu la kulmay uu soo ay soo wada hadleen oo uu dhahay fikir walbo aniga aan wato ama mabda' walbo aniga aan wato baleegan inaan gadaan raba inaan loan ku diraan raba inaan dadka tusaan raba EDLC laba game hal game DLC soo waxa soo dhan klabka ma qabannin bari markii klabka uu gool dareysto ama uu ku fana Messi la eedeenaya maantana klabka yahay arrimo qaas ah lagu dhaxwata soo aan waxa ila tahay Cabdi Qadir Qayska musalsalkii ahaa coach fikir xun wato oo bartamu fikirkiisa wato mar walba nalo keenay in hadda Messi main pointigu uu xanaaqay tahay in la keeno coach mabda' leh Pep Guardiola waa rufiyaan wuxuu laakiin Valverdiga leedahay hadda aad leedahay waa xun yahay iyo ninki lahaa Messi inta soo baxay anaga waxaan rabnaa Valverde yaan nala ka dirin soo Messi buu ahaa okay okay Cabdi Qadir mid aan ku sheegayaa ani mid aan ka hadlay waxay tahay taatikada ma ogid yani taatikada garoonka waa laga yaabaa Messi inay qanciso ama coachkas yani inuu Messi ku qanacsan yahay qaabku u dheelay ciyaartoydu u dheelsinay horta Messi shaqadiisa ma aha inuu wax soo dhaxgalo laakiin xagna way tahay shaqadiisa oo sababtay u tahay waxa way klabka kaptankiisi way bari klabka duufka imaada qofka ugu ku wada laga la xisaabtamaayo way maanta indhihi klabku way Soomaad garan wax kasta asaga Messi klabka way Barcelona
waxaan aaminsanahay maanta Messi la'aantiis inay soconayn, laakiin Messi uu socon karo Barcelona la'aantiis. Sababta aan ku leeyahay taasna waxay tahay hadii maanta sharaf darro ay u tahay Messi inuu ka tago aan marnaba kuma qanacsanayn, oo haduu Messi tago I'm sure 100% Barcelona inaan dib dambe u sii taageerin, waliba haduu wajiga fiican ku tago yes, laakiin wajigan hadda la wadwada hadii uu ku tago Messi waxaan aaminsanahay 100% inaan Barcelona dib aan hadalkeeda liga maqnayn. Markaan tan koojid ka laabto Barca koor Messi ku taageeri waqo ku socon doona marka maya maya okay maya aan dadan ma ahan micnaheeda ma ahan inaan odayga raacayo aba micnaheeda ma odayga raacayo aan raacayo ku sheeg laakiin aad uma sii taa ma raacay okay maya aba midan ku sheegaa ani ma ninkan odayga ninkan ugaas adigana yaani fikirka aniga aan sidaas u leeyahay ma aha Barcelona inaan nacbanahay ama Barcelona fan inaan ahayn. Ani Barcelona Ronaldinho ku taageerayay, been kuma sheegayo. Deco Ronaldinho ragi koorriyan ku sii taageerayay ayaa tuuray. Soo madagar, ma ihi aan nin hadda Messi kusoo yaacni kusoo baalkooday ama arinta Messi ku raaci Barcelona oo club intuu uga tagay club kale, Messi dartiis ku taageerayo. Laakiin sababta ay ini leeyahay waxa ay tahay Maya Maya Abayo, Maya wallahi. Messi 2014 oo wuxuu soo baxay 2004 kii ahayd. kulankiisii ugu horeeyay markuu dhintay safar ka hor intee laakiin maash ma nigeeyay de maya baa maya waa soo noqon doonaa waa soo noqon doonaa arrimaha shakhsiga waa soo noqon doonaa waxaan siinayaa bashiir waan siinayaa waqti dheer baa laga qaatay wana wax badan oo uu runaysay macluumaad badan oo ay ka hadleen maxamuud iladan iyo bashiir iyo abdirashid bal u jawaab kadib aan ku weydiinayaa su'aasha horta hore dadku waxa muhiim ah horta in la ogaado naadiga marka la taageerayo calaamada la taageeraa ma ahan wala madaxweyne lama taageero coach lama taageero ciyaariyahan xataa lama taageero waayo qofku calaamadaas ninki shalcada waagaahay adoo maanta kooxda u saxiixo oo calaamada uu ku yiraahdo calaamadaana wata asagaa u sacbinay marka horta hore mid dadka taageerada shakhsiyada taasan ka hadla Messi midisi kale wax qabadnimadiisa taasna wax laga hadlaayo oo malaha wuxuu gaaray heer jaamacadaha in lagu dhigo gaaray taas marka inaan ku murano oo waqti ku dhumin ma aha muhiimadda waxay tahay qaabka ee kooxda maamulkeeda iyo u shaqeynaysa oo doodan ka tib maamulka uu dhibaato badan u keenay iska dawreeg badan u keenay waliba wuxuu adeegsaday saxaafadda uu adeegsaday lacag ku baxshay si maaragtay iska dawreeg loo sameeyo bahdil loo sameeyo hadda sheekada wuxuu soo soo aruri bartay inuu yiraahdo aniga is cazilaya laakiin Messi miska yimid Barcelona oo sayo Messi hadduu hadlo u yiraahdo ani ma saxiixay ama is cazil ama is cazil aniga ma aha ninka qaldan u riira oo hobseed ku rabaa inuu uga baxo marka xogaa sheekada taatiig waa wax la isku gaada laakiin koox ahaan marka la yiraahdo shala way jiray jirtay Barcelona way soo taagneed 90 koob ay qaaday Messi hadduu intoo joogo waxa waa shakhsiyaad dadka shakhsiyaadka ugu waqtiga dheer ee koox la joogo kamid yahay Messi 2014 oo yimid 2020 hadda joognaa koox la tiraa lagala marka saas dartii soo waqti dheer la soo joogay kooxda way la shaqeynaysay geesiisay taagneed garbiisay taagneed waa dareemi kartiin asoo laacibkaas oo ninka mucjisada ah markuu qarankiisa Barca oo tago maalka Argentina asoo madax ruuxay u iimaanay Barcelona markuu iimaanay dejiyay saareenay kooban jaab ku gelin asoo qoslay Bernardo orada oo arursaday iyo baarka calaamada oo qaatay fiiri Messi shalay markuu iimaanayay asoo curiyaan oo yimid meeshan waa lagu daaway aniga gurigii Barcelona tagay gurigii fiiri dhagays gurigii aan tagay aniga asaga koob markii la keenay oo tagaa Barcelona tagay ma fahmi waxa waa asaga waqti uu ku soo qaatay Barcelona no handi kara nimanka la sii jiray haye haye dhagaysatay waxaan ku yiri Barcelona dheerad ka fiyada asaga dhagayso adiga waxaad sheegaysid ma aan bilaa Barcelona 90 koob ay haystaan bilada sheegaysid inta haysata wax waa adii soo xisaabi waxa dad taas inta ka hel sadar iyo afar laakiin kaliis ma qaado haduu kaliis wax qaadayo Argentina uu tago u soo qaadi lahaa hor tartiib taas ka dhacay champion league FA Cup le hayna umaleena yawa FA Cup ma dhay sugur meshi kala hayna bartamo wajiga lagu taageero ma yaalo Barcelona ma bartamo qofuma taageereysa ari waxaan ku yiri fiiri kooxda calaamadeeda horta hore iyo aaniga ma kulli kooxda boqol sano ka badan ee santa okay
انا هذا الكافيه وكسب بحي لكن هذا ما سوى تغييري كرتا تغيير اللي باتم لا عندك واحد تغيير مو مشرحي كرتي براد هذا الكانيه سببته ان دهي جانس كده انا دمسن عبد القادر ويقا قادي او هذا من هذا هذا ورتا سوري انا كان دخل ما ربين لكن ميد ان كو شيغ وحي تاي اني وحن كلي بارسا وكدلميا ميسي سو هدي الربان ان لا جاجي واكو اني ارنت ميسي لغا بدل لغا بدل ان كو دهي حق برتمو او مامولك لغا بدل مامولكان gadaashii ka hadlayo ama maamulkan raba maanta inay magac kaga xumeeyaan warniyo waxay rabaan barnaamijkan fahan you have to understand brother waa ognaa taas inay anaga waa ognaa fiir anaga waa ognaa taas inuu maamulka qaldan yahay aniga baa kuulama diidani waxa laga hadlay waxay tahay waxaan muski wixii ku jiray waa la gargaraacay hadda way soo bixay wiig iyo wixii ka dambeeyay isma haynaa meesha adiga marka tartiib adoo iswaale annaga kooxda taageerina in isbeddel lagu sameeyo arabna kooxda inay maslaxeed ku soo noqontaan raadinayna ma aha annaga meesi asaana ebelu iyo ma aha hadda su'aal iyo hadda sidii loo hadlo hadda tagayse awl horeba de koox ma aha taageerina shakhsiya taageerisa shalay waxa jira dad badan oo ronaldo ku taageeray manchester united wuu guuray wuxuu aaday real madrid wuu la guuray wuu ka guuray juve ada wuu la guuray haddana hadduu paris aada ama uu aada mareekana way la guuray marka waa shakhsiyadada amna lag daa yani ani laakiin koox calaamada sita hadduu tagaa kuma taageeray aniga laakiin ma ana calaamada tagaa legendigeygu waa messi legendigeygu hadduu tagana waa salaama hay dhawaan leey wax dhibaato kuma jabo maya kuma diidan number 1 mana raacin hazard waa iska raaci kartaa dad waxan qaraar ah lagu dhotiyo laakiin waxa ka hadlay brother ma aha hadalka aniga aan dhahay waygu yani ay suudeen inay ku kanaaxdo laakiin waxan ka hadlay waxa hadda qayb saaciisa yaba waa gartay wallahi hadi aragtidaad adiga hadda calaamad taageeraysan waa joogey kooxda haday jabtay hata waa joogey hadii laakiin aad shakhsi taageeray shakhsi taageeray waa yaa meesi ani taasan ku sheegaa hadde calaamadan ani taageeray oo iga gaawana mitaaga gaawana taageeray bartimo waxa dhigay ayba abo fiir waxa maasantiin meesu ka jiray waxa ku sheegay taasan sorry okay muuqa mid shakhsi uu naga noqonin si ma aragtaan u dajino maxamuud marka wala wala hadlay maxuu ahaa doodu inay noqoto mid wax la marka la kala faa'iidi karo oo daawadaha daawanaya ay noqoto mid marka wax uun u heli karo maxay dadka markay fikir duwan ay kala fikir duwan yihiin waxba laga faa'iido qof fikir gooni buu wataa marka maxamuud marka aniga aan wato ma ahan fikirka aniga aan wato ma ahan inaan leeyahay ninka igu raaca ama ma aha inuu inaan may xaq baa u leedahay adiga fikirkaaga xaq baa u leedahay isagana fikirkiisa xaq buu u leeyahay ladan iyo maxamuudna qofka fikirkiisa xaq buu u leeyahay maxamuud markaad fiirisid wadciga hadda adigoo dhammaan sida loo dooday waad markaasi maqlaysay maxaa kaaga baxay mustaqbalka kooxda kubadda cagta barcelona maxaad dhihi lahayd oo aad ka dhihi lahayd waa halkeesa uu qabanayaa wallaahi qays iyo dhammaan kasoo qayb galayaasha barnaamijkan aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa midda koowaad horta hore dooda waxaa fiican in la kala helo qof kastana waqtigiisa la siiyo oo la interpret gareen bashiir waa ku raacsan oo ani fikirkeyga wuu ahayba Messi maanta naadiga wax ka dhiga waa naadiga Barcelona asagoo aan la aqoonin ninka waxa waa meesha ka soo baxay deenaadiga soo qaadatay adduunka tustay ee waxa waa Barcelona ma aha inuu asaga xaq u leeyahay asaga xaq lagu leeyahay waxa la yiri waalid ay caruur waalidkiisa ka weyn marka naadiga Barcelona waa naadi weyn magac adduunka ku leh Messi waqtigiisii uu ku qaatay sidoo Bashir sheeg waa legend xushmad loo hayo wuxuuna kamid yahay legend waa ku maqleena wuxuuna kamid yahay jinnada naadiga soo maray ee waxa waay Messi markuu iimaanay ma aheen inuu nin fid ah oo adduunka laga yaqaano ama sumcad ku sameeyo ma aheen come on guys ma kuma nagaa taas marka ma aha in Messi aan baa ka dhigan Messi waa ciyaaryahan xushmada u heen waa tiimkeeni laakiin yana ka dhigan naadiga nin ka weyn yana ka dhigan ma aha inuu naadiga ka weyn yahay Messi waa ciyaaryahan xushmad weyn oo heeno waa taageersanaanay waa ciyaaryahankeena cadaw kuma nihin hormarkiisa taageerna laakiin adigana waxa Bashir iyo ladan ay waxan ka baalka Bashir afan ee Cabdirashid iyo ladan waxa ka codsanayna waxa ay tahay in
aan laga dhigin sida meesha wax u jiraan wax la geerin daas naadigane naadig taariikh leh waay koobka kulis mis wuxuu qaaday male ciyaarihana badan aa joogen oo waxa waaye sumcad iyo magacba uga tagnaadiga ila hadeena loo haay ya asagana kuwaas noogu jira de waxaan aaminsanahay tuu ka tagane de inaanan loo sii dhudin toonin waxa waa ciyaarihana kale ama academy ka soo baxda ama hal soo gale ayakana sidoo kale wax ka sameyn karaan waan gartay waxaan siinayaa ladan kadibna cabdirashiid baa u gudbi doona ku soco ladan waayo ka go-ay maxamuud maxamuud wuu mahadsan yahay maxamuud kolley suu inoo sheegay meesi isagaa xaq lagu leeyo dhahay waalidka ilmahalabsadaada qadka ah kaa xun oo laguma maqlayo hagaajisaan rajeynayamay maqashaan ani waa aynan maqlaa kolley ana waan ku maqlaayaso qaysku ka xun yahay tin qayskinaftirkiisa kuxun yahay waa maqla anaga hadda gabadha si fiican hadal wad hadalkaaga wadaqayska aduu kaa xumaay mal aniga hadlaya ani waxaa leahay fikir ahaantayda waxaan leehay messi asagaa xaq kule barcelona barcelona inay daaweysay waa ognaa curyaanimada hada hadda ku sheegaysaan daawada bini aadantinimo u fidisay bini aadantinimadan adduunyada inay ka jirtaa inaa qofka bini aadantinimo u fidiso wuxuu doonaha ahaada gaal iyo muslimin hadda maanta qof dhibaataysa inaa bini aadantinimo aa ku caawiso way tahay naadiyada intaasoo oo ama caruur a hogaajaysan ama dad ahay caawiyaan taas ma la dhihi karo waxbaan kuu qabane waa inaan noo gudaa laakiin haddii mid la sheegayo xaqiiqada wuuba u gudayba sababta ugu gudayna waxay tahay maanta ciyaaryahan oo wuxuu qabtay oo naadigiisa u qabtay wuu u qabtay la dhihi karo anmaba aaminsan inuu jiro haddii naadi la dhaho xulkiisuba ka jiiftay laakiin barcelona dhiiggiisa iyo dhaacaankiisa wuu u horay wax kasta oo naadi loo qaban lahaa wuu u qabtay haliyey weeye barcelona ayadaa xaka gashay messi ayagay ahayd messi inay ilaaliyaan iyagay ahayd messi inay dheeman weeyaan dheemankooda ay ilaashadaan wax kasta uu jecel yahayna ay siiyaan messi waa ognahay ciyaaryahan hadlamaaha ciyaaryahan u badana ma aha ciyaaryahan doodooda ma aha oo qeylqeyliyo waa ognahay aad iyo aad u aamulaakiin hadda waxaa laga wada hadlay faragelinta unbaa laga hadlay in yaa xaq u sii inuu faragelin sameeyo baa laleeyahay ani ma aaminsan inuu faragelin sameeyo sababta waxay tahay intaasoo bilood intaasoo sanu uu dhahay neymar ha laiisoo celiyo haddii loo soo celino hadalkiisa liyelo waa loo soo celinaha ciyaaryahanada inuu sidaasi yiraahdo soo faragelin maaha faragelin ma aha qofku waxbu sheegan karaa ninka kabtankii kooxda waaye waa nin wax walba u qabtay barcelona maaha ciyaaryahan yaroo hadda imaaday kooxda waa nin kooxdan wax kastaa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 a
خمسين يوسف بلاط راح يرك سود أي قادة ولا شو راح يرك رالنوم شو نقول قادة رالنوم راح يرك رالنوم عبد الرشيد راح يرك راح يرك هذا رالك عطسي وين ولا شيء وحوي وحيتري ميزو حو أقصد نيمار إن لكين أرتر وحوي ذاتك حاب مهمة إسبورت جينو أقعد كينيس عياريانك قابيشينو كل اللي هي وضمضو اسم لها كحوه اسم لها إسبينو كلو حلاج استعمال كونتركت العكو حير أما طبعا بقول ملين هالنقطة أما سيدي أسقوا كلاو بقول لبعتك هالنقطة أما سيدي بنزيمة هل بليون هالنقطة أما وحوي غفل بخيمة جرة فرنسيس كان شرع جاس لجام استعمال كحوه ذي سوقدته وحد كخصبنت أنا كحوه ذكلا حاجوده وحيك كتير هذا لاو بقوله مليون شن بقوله مليون هل بليون ديو كتير هذا وأنا بعزت
هدي كلو إنه كونتركت يجي سلام ميسي مركا كينيس أهميزي هل إيه كندا يعني واحد فضد معها نيمار قلها وحكلا بحال الله وبقول يلا بعدين مليون نيمان عربي واي بس هيستا لبعدها كلام مقبا شدال كي وعنا يا كستان والله صدره مركا سازدرت مركا تربتينا وداشيت شادل ويرا شبقول مليونسي وحصور تكلم معها مركا تاس حوجا وعوجد داودا إيه كانت إسك كان معه إزبين قف جوجا هذا ميزي لحب وقول يصدن مليون أو باون وكحرينها أما تطوب بقول مليون أو يورو هدي ميزك محكمة ده اللي ليها لقيناها لقوا هذا هذا اللي ما أصلا بورسيدي شديد ولا روسك إيه سوقات ويكذب الله وياه ده تقول كيف بفهمت مركز قبل هلا إيه كانوا حب ملو كيني كرو أنا هذا اللي صار لي كودي صار يعني ملا كيني كرو فرقين وكهاي يكون هاي وحيث أنا وحن لا يفرق لكم هاي عد هذا الكيس اللي جيس تهدي يجري الله على اللي هاي والحلوك إنها نيمار ولا شيء وحوي أسيق الله جنون أسيق النوين واي بدي كلا سي وقت يجي هرا أسيق كابتن محر راجر ميز واحد كلال كه عندك خيال عندك كأنه إيش يجا كابتن محر راجر ماش إنيس تا جوج جري شافيا جوج جري بويلا جوج جري ويل يرتوي بيز عاريا كمده وهاجر حتى يعني رجينا أجو كوبنا يوم الضبايش يا كوفرانتي كرتنا واللوحري كوحدنا وكفوس ورزنتها ما ملكينا ماشي اللي جري جرال أي مركي فرس الربيع دمير سو قضايا ما فهمت أنت أصل إسكو هنا ما كم حد مايا أنا جوا جينا ما مل كوحدي إيرث هاي أوني كانوا حلو قبنيني مايا مدي خلاص يا كوشاجو مدي خلاص خيال الله أنت وحمد ريسو برشلونة بقول يا فرتن كن أو كارر هاي ستة أو عضي ساجرتا طبعا إيه لح كن oo dadka rasmiga ah oo tigidada gata ah haday codayaan oo dhaca bartamu meesha ma ahan jelsiyo halin leeyo kale ama koox hal shakhsi leeyo qofka raba buurinaa qofka raba keenay meesha nidaam ah jiray 16 kun oo cod hada waxa loo qaaday codka kalsoonida taageerayaal badan la raadinayo day suurta gasho inta ay socdo gudeeda oo dhaca bartamu waa maxsan tahay bashiir oo adiga waxaan kugu talinayaa adaa kaag dhaw Yurub taa joogayna soo doota kaarka riitaanka ma waxa dheeraa jira arifit ani hadda madlam kan kamidahay laakiin waxa jira waa kala qayb qayb waa qolo hore jirta iyo qolo waxa way cusub qof walba uu ka qayb qaadan karaa koox kasto kamidada madlamkeedu waa kamid noqon kartaa adiga wax kale faada ma jiraan tigidada lagu soo diraa waqti uu raqiis ka yahay hadaa arabta xataa barar qaar kood waxa way azumaada leedahay waxa leedahay maaliyada cusub oo kale markii 100 baa uu leedahay wax laga si karaa marka waa madlam okay عاصينا يا عبد الرشيد وما تصنت هاي لبنان يوم وصلنا عندنا عبد الرشيد مركز تريس وقتي قاعد قاضو نداتي ولا جاكو يسي موضوع مركز تريس وصل إنه قلنا ميت شخصيا يعني هو رجع وفرصة ده عاصينا أنا صعب تكلم and ووقتي قاعد قاضو وقلت شو فكر كأي أنت قبل الله وذا كديمنا إن شاء الله وكل دين دنا سؤالا okay yeah أنا كلي أرتى واحد شخص مجران ومجران لكن وحنلاه كلي وحتى وضيق ميسي uma maleena barcelona inuu farag gelin ku hayo marka aan shakhsiyadeeda ka hadlo iyo hadallada sida ay tiray sababtoo ah messi waa kaptanki kooxda for example ingiriiska koox walba markay qof soo keensanayso waxa jiro sharciyo kala duwan soo bashiir basheege laakiin sharciyadaas marka qaar waxa loo isticmaalaa qaab ah kaptanka gudiga iyo qaybta fulinta oo la soo wareegida ah mararka qaarna waxa go'aan ka qaadato qofka yaacni fulinta ah ee yaacni u xil saaran klabka so sidee lagu dhisi karaa bay kula tahay marka barcelona hadda ronald koeman hadda socay mid inkastoo laga soo hadlo waxyaabahaas maxaa lagu dhisi karaa oo hadda oo taageeraha barcelona miskaadiisa ku kordhin lahayd okay waxay ila tahay in koeman meesha ka imaaday uu dib ugu noqdo oo ninkan kale anaga hadda aan wadan uu noo soo baxo uu noo noqdo gudoomiyaha kooxda san rajinin so ay taas noogu sahlanaato inkastoo Xavi uu yahay nin hadda skillskiisa wali yar yahay laakiin ay noqon doonto in wax badan ka caawiyo kooxda mid kale hadda aniga aan raaxay tahay inuu Bartomeu meesha ka baxo kooxda hadda ayadoo sidan ay tahay hadii hata la keeno Koulibaly la keeno ama cid kasto maanta difaac adag la keeno ama midfield walba adag la keeno oo kooxda maamulkeeda xogaa rufyaanimi iyo daba hadal iyo midmid ku taag ay ka socoto uma maleenay kooxda inay soconayso marka aniga waxa ila tahay fikir ahaanteed inuu Bartomeu horta koo meesha ka baxo kadib la fiiriyo kooxda meelaha ay u baahan tahay iyo nidaamka ay u baahan tahay iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in laga bedelo haday ciyaartu noqon lahayd haday maamul noqon lahayd hada ninkii hore haddii la burnay markan dib ugu noqday Kikesinten waxa jirtay
إن أو مر دمعي أسوأ برتمو ده بدك الريح أيه إن أو ميسي يعني أوردك مسيئاً المناسب هين أو قدم أو استعمالها تاكو حيجين كيس إنه ميسي نوادو جدا كو حيجين كيس يستوي وبدله مركو حنقوله كواحد معمول كذا قلدن معمول كمرك للصحة عيارتو أي تايم ولا هي الكرة وأنا لكيني كرة مدك لهاد عيارتو إذا جبت برشلونة بدن كود ودا وأنا مهم إني الباب كفران إبنيان لكن ما أهان ميسي oo Messi way u baahan tahay kooxda Barcelona Messi way u baahan tahay Messi na Barcelona uu baahan yahay oo Messi asaga maanta kuma qanacsan maanta inuu kaabka ka tago oo ama sumcad xumo ay u noqoto ama yaani career-kiisa hadda korna uu sheegay 2013 ka daa ogeeyeen markuu uu iska cazilay Argentina su'aal la weydiiyay jirtay oo ahayd goorma Blangren isay na Barcelona iska cayso erigu ku jawaabeen wad ogeeyeen uu dhahay yaani waxaan rajaynayaa in Barcelona ina waqtigeega cimrigeega aan ku dhameystay tan joog مكتاسنا ساسا ما لكي ما ممكا وحول بكا اكيبا ما ممكا اللي بدل ايلا تاها واقرتي محمود انسيني وحو قبا عبدالرشيد مركا ومرايكل كجوغا ان مع رونالد كوما وحبو مستسو كورلينين مع العصوبة وصالة جابه وصوقاتي ايه مشروع عصوبة وكوت المامي وميسي قيب وكي هاي مستقبل كبارشيونا ديو وصو كوبا ايه وليبا معالن كان ميو وحكوسو كورلين كرا محاسس لادا wallaay waan mid door arin baa kala waxay kara Cabdirashid iyo ladan ay mid waan ku raacsanahay naadiga in dib ahaween lagu sameeyo maamulkeedii iyo wax badan laga bedelo waan la qabaa naadiga waxa hoos u dhigay mudooyinkii dambe waxa kamid ahaa maamulka oo aad u liitay ciyaartoydii loo baahnaay naadiga u baahnaay in u keen jirin way u keen waayeen meenaha anu marka fikir ahaan waxa qabaa inuu isbeddel naadiga ka dhaco isbeddel maamul ee marka kabdibna wax walba uu hagaagi kara tan ciyaariyahanadan ciyaariyahan waxaan aaminsanahay inuu ciyaariyahan oo garoonka shaqadiisa ay tahay wax ciyaariyahan maamul aan lagu eedey karin sida Danmisi urbaahnada ku eedeenayaan inuu fargelin ku ciyaartoyda anay ma qabita wa iska war oo dacaayada suuqa propaganda lagu sameeynaa aan ka aaminsanahay mid ta waagartay tobar hey marka kula mudan marka Barsha inuu hoggaamin karo iyo xidigaha Barsha u baahan tahay waad jeeyay kartaa Barsha tobar aan waxa aaminsanahay Barsha tobar kasto oo loo dhiibo inuu kasoo bixi karaan waa aaminsanahay hadii maamulka la hagaajiyo tobar kasta marka Ronald Koeman fursad la siiyo qabtaa Ronald Koeman fursad in la siiyo aad iyo aad u soo dhaweynaya aniga Ronald Koeman waa ciyaariyahan u soo ciyaarnaa adiga waqti xasaasi ah sumcad fiican ku dhaxlanaa adiga markii loo fiiriyo taariikhdiisa waliba Champions League kaliya ee Messi ka horeeyay isaga ayaa ahaa ninkii lugtiisa goolkii Wembley meelaha oo ugu liita oo naadiga hadda ilaantay laga tabanayo oo aan kasoo kabsan ilaa adahayna inuu ka mid yahay ninkii dad aad khibrad ugu leh maadaama oo ka ciyaari jir possession ka waa gartay ladan maxaad ku dari lahayd anagoo u gudbi doona Cabdirashid wax badan ka weydiin doona maxaad ku dari lahayd tobaraha cusub ee Barsha u baahan tahay iyo aniga naadiga abdoro mid koowaad waxaan aw sorry ladan ay qof saaraal noqraal noqdo ka iga goobay aad anigu waxa hadaan fikradayda ka hadlo tobaraha cusub ee Barcelona kuma qanacsani in la keeno maraali kama ahayn hadii tala ahaan iyo fikir ahaanba waayo xilligeysi kuma haboono waqtigeed waqti kooxda burbursan tahay qof weynaa ku fiicnaa oo maanta soo fiicin kara ama Pep Guardiola kale taloogo kaleete looda macalin almiin xata shafiya labaduba ha laakin Xavi waxa dogtii nin weyn ma dawayir yahay isaguba macallahan marka la fiiriyo khibrad ahaan dhankaas Ronald Koeman ba kaga roon marka Klopp waxa waaye waa heshiis uu kula jiraa Liverpool naadiga kubadda cagta markaas Man City na Pep Guardiola hadda leeyahay xidigo marka u soo gadeysaayo mashruuc loo adkeynaya maxaad ku dhigaysaa Ronald Koeman ba isagu umuna heshiis laan ahayn xul dhan buu ahaa tababare oo qof meel taagan muuna ahayna mashaqo la'aan ah sababta aan shaafi ku xulnayo waxay tahay shaafi ciyaariyahanada meesha jooga ayuu qof la soo ciyaaray oo isfahmayaan oo maanta meesina muuna dhahin waan baxayaa saa aaminsan hadii shaafi la keenay ciyaariyahanada isfahmayaan
waxaan aaminsanahay tiimka inuu dhisi lahaa, waayo waa nin yaroo fahmaya meesha in ciyaara. Ninkani waqti buu ciyaari jiray, hadduu xataa ciyaaraya sistamkana kumiin ciyaari jiran kooxda. Dhalinyaradan joogta hadda dadkan jooga ciyaarayana qof isfahmayaan ma aha kuman. Marka shaafi fursadda uga fiicnaa waxay ahayd ciyaaryahanada maanta jooga ayuu garanayaa nin meesha uga dambeeyuu ahaa oo uga fararuduuban. Pep iyo iso sheeg Klopp-na waa macalimiin waaweyn oo khibrad iyo dhisitaan haddii maanta la dhihiyo ciyaaryahan maskaxda laga dhisayo waa rag ku fiican oo maanta isweydiin ma laha inay kooxdan dhisi lahaayeen hadday qaban lahaayeen. Maanta Barcelona waxay u baahan tahay dhisitaan, ma aha kooxda maanta layska qabanayo dhisano waxba u baahnayn oo koobasheeda hor usii qaadanaysa ma aha. Laakiin waa koox u baahan maanta in la dhiso. Laakiin dhisitaan markaad ka hadlaysid waxaad ka hadlaysaa mashruuc iyo kubadda cagta oo kooxda looga baahan yahay. Javigaad waad ogtihiin sanadkii hore horyaalka Alsad uu isagu hogaaminayo waxaa ka qaaday koox kale oo iyaduna qadariya rajada intaa laeg marka laga tago laacibiinta kubadda cagta labsadeeduba ma u sahlana soo lama dhihi karayo. Hadda ani hadda tusaale ahaan maanta kuma lihi asaga hala doorto ma ku dhihin oo waayo booska saddexaada siiyey aan labadaa ninaa ku hormariyay. Waxaan ku dhahay kuman tusaale ahaan xataa Shafi waa uga qalmaan ku dhahay inay Klopp iyo Guardiola la waayey Almina waxaa la qaatay iyadoo isoo sheegay oo Shafi la keenay. Laakiin kuman ani ma aaminsan kooxa in wax ka qaban karo labo bilood kadibna fiiri horyaalka marku bilowdo waa la ceyrin doona. Waa gartay waalkii magaciisii yaana qumayaana ku noqonay. Waxaan siinaya Cabdirashiid Cabdirashiid Cawaay waa ka yaraa maaragta hadda wuxuu leeyahay mesi aan ugu dhihin waa baxaya hadda laba biloodba u qabatay ninkii kumaana. Marka Bashiir adigoo uga jawaabi doona fikirkaagaas aad notkiina qoratay aan rajeynaya uga jawaabi doona qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la sheegayaa in dhibaato kala duwan ay ka jirtay gaar ahaan warbaahinta waxay tilmaamaysaa xogo sir ah oo aysan mudnayn in bannaanka ay u soo baxaan inay soo baxayaan. Wax badan baana galaangal ku leedahay waa la socotaa isla markaana taageerayaasha xooga badan ka haya ka mid tahay xidigaha ugu badan ee qolka labiska dhibaatada ku ah yaad is leedahay? Wallahi horta hore waa badan yihiin mar haddii oo dhibaatadu dhacdo waxawaaye waa saameyn badan ay yeelataa marka dad fara badanaa jira way ku fara badan yihiin dad waxaa jira da-a kontaractigooda dhammaad yahay rabana xoogaa in maaragta kontaract loo kordhiyo rabi in badan raadinayo ragga tijaa kamida waxawaaye waa waqtiga oo waa dareemi kartiin oo laga soo noqonayo waa likaabka wuxuu raadinayo ilaa iyo waqti dhow in contract loo kordhiyo meeshiina lagama dirin welina waa jooga saameyn ballaaran unuu ku dhex leeyahay waxawaaye waa nidaamyadaasi waxaasoo dhan waxawaaye horta maamulkay wax walba dhibaatada ka jirta maamulkuna waxawaaye waa haddana ceebihiisii oo kulankan in 8 lagu dhufto oo sheekadaanu meesiyara waa baxa iyo wax loo baahan yahay balaayo loo baahan yahay hadda runtay tage sheekaduna waxawaaye qaab kasta alla sida dabo wareejiya waa imaane wayna isbedelaan adigu mid kale se Ronaldo Koeman waxawaaye marka laleeyahay tababare horta dadku waxaa roon inay fahmaan Guardiola aad leedihiin waxawaaye macalin waaye saan waaye associate b yaha Barcelona loo dhiibo nasiibkiisa saamaxay inuu guulo la gaaro kasoo gudub ninka la yiraahdo aad aragtay waxaa loo dhiibay naadigan aad aragtay Luis Enrique oo Roma ceyrisa Roma burisa Romada aad aragteen Romadii aad ceyrisa aad naga taqashinaa tahay saasay tahay markuu yimid Barcelona 3-0 kula guuleystay tababaraha waxaa nasiibkiisa hadduu saamaxo waa guuleysana ninka la yiraahdo aragtay Zidane oo half ciyaar ayadoo la marayo oo waxaa maartay Real Madrid ay Janaayo joogto oo xaaladda ku xuntahay loo dhiibay champion ku guuleystay sanad kale champion ku guuleystay sanad kale champion ku guuleystay marka kooxda qofku waxa waa tababaraha nasiibkiisa hadduu saamaxayo weesha waxa waa uu guuleysanayaa mid kale statistic marka la yiraahdo ama tababare weyn la yiraahdo Mourinho waa aragteen inta aragteen la eriya oo maalin walba la Mourinho Ancelotti gaad aragteen dadku ma yaqaaniin shaladaan dadku Guardiola u joogtiin khubur ah meesha joogto Everton fadhiisa ninkii isboorti yaqaan uu garan karaa akiid akiid macallin wuxuu akiid meel wuxuu u soo saaray qofka marka waxa waa maarta waqtiga hadduu helo nasiibkaaguna ku saamaxay hadda waa arkay wax tusaale yar waxa kaga soo qaada Mikel Arteta darada waxaa looga yeeray Arsenal oo tacbaana oo dabadeeda saas taas saas baasta mir ka sii daranta
ليفربول او غراحي سيتي او غراحي جيلسي او غراحي يونايتد او غراحي ما انت نوع قاعده ليفربول كوب كلا او نمك تشامبيونز كايو فودو اللي قالوا يا قيارتي في عنا ما يست ولك واخ لو كلا غرو واي جيني جيني او مغعيو الا فاهمي كرين وحتى واخو قاعد marka جانس كا دو سامحو رونالدو كيما وغوليسنا حدي جانس كا او سامحينا غوارديولا نفتا كدعده سو بايرن مينو كو عارراي ليونا كريبتي جامبيون ليج marka sa waxa way adi bayr murqaab sideed kugu dhufato naadi weyn oo shan koob champion league ay istawa nimana hal koob ay sara garaacay akufsaday marka ma aha inuu wax gooni asagu uu dheeriya dadka kooxda iyo adiga hadda qaysatii loo dhiibay nasiibkiisa hadduu saamaxo wuu la guuleysana hadda tusaale waxaan kugu filan laakiin fiiri ninki tababarrada oo fiiri aad ka fiiri hadda laakiin waxa la guuleysanaya kuma waxa soo guuleysanaya dadka dhaliila waxay tilmaamayaan inuu san koox weyn oo xajmiga kooxda kubadda cagta Barcelona uu san madal kasto xulka qaranka qaranka wadanka uu isagu maamulo xulka qaranka dulka weeyaleen oo koobka adduunka ma isan qayb galin markuu imanay Southampton iyo Everton oo mid ah Barcelona waxa ka leedahay khays khays mid degayso waxaan ba tusaale ku sheegay waxaan ba ku yiri Serie B Barcelona laga soo wada Guardiola Barcelona weyn oo xog leh leeyahay meeshaan fadhiiso koox weyn oo laga maleysanayd Barcelona Enrique Barcelona loo dhiibay Enrique waa loo dhiibay sidaas oo kala fuuray soo waxba ogeyn hal laakiin Enrique Neymar Neymar joogay Messi Mustafa Ambosini war Neymar hadduu waxa Barcelona Pep Guardiola Pep Guardiola waxa uu ugu nasiib badnaa Chaafi markuu akadeemiyada kaaga soo baxay oo Iniesta aadaysatid oo Messi qotigiisa uu quruxda badnaa aadaysatid ha khays khays midiga dhageyso waxa uu qabtaan ku yiri Bayern Munich oo naadiga Jarmalku wuxuu hoggaa weyna fiiraalo xataa keenay waa Ingiriiska oo tagay dhageyso Ingiriiska oo tagay wuu dadaalay lacagti adduunka lagu shubay lacagti adduunka lagu shubay do farto taago alnahay okay waa soo qab farto taago soo qab Lyon arrebta Lyon waxaan ku keenay faad. Team xun miya hadda waa arkay sidoo kale dhisan. Ani team ka xun kuma dhayn waxaan ku yiri haday wax tareysa lacag farta saas markuu yiraahdo hore laga keenay. Hadda lacag ka maadeeno baa noo baa. Lyon way reebtay. Yari hanu baan ka hadlayna tayadooda. Maya Lyon way reebtay ku yiri Lyon way reebtay. Sidee buu la dhaqmi karaa qolka labiskay kula tahay marka aadiga xidiga jooga Ronaldo Kima waxa waye tusaale ahaan. waxda aragtay oo ay ka soo horyaalo kula soo guuleysay horyaalo kula soo guuleystay mid aragtay qaranka holan oo xisaabti ka baxay oo of noqday nuu aragtay ku soo celiyo jarmal inay dhagaha ka tumaan oo keenay faransiis inay ku tuntaan oo keenay nuu aragtay inuu dheelayaan ciyaartoy uu soo saaray isku xir uu keenay qofka markii loo daayo oo jaaris la siiyo hada maamulkii iyo wixii aqsan maane asaga fursad hadii la siiyo ciyaartoy loo keena difaaciya la keena tabaad jawigu isbeddela goor yar nooc kala noqona waxaan rajaynayaa aniga qayska waa jecelahay inuu maalin ee dhaliilo waayo habeenka ku xiga markaan dadku tud asoo ay amaanayaan arkaa anigu waa ku faraxsanahay haban ma loo amaanayaa ma jirto aniga ma aniga waxaan u qabtaa fiiri aniga waa jecelahay markii 11 kulan aan leega badin in hal kulan burushka lay mariyo waayo qaysa soo kacaayo wuxuu rabaa ugu tuura laakiin kulanka ku xiga waxaad arkay asoo is celin kari oo iska soo ordaayo amaan wada oo meel ka keenayda garinayno fahmo sideed go kadri waa inaade way walaa todobaad markii aan wax ku dhufanay jarmalka todobaad markii aan ku dhufanay basically shanka dhalay ma daawanayn miyaade dad jirtay ku nooleed maxaa dad todobaad aniga jarmalka ka dhalay todobaad hal nin aan shanka dhalay jalna todobaad aan ka dhalay sportiga ka dhacday yaa way kooxda samaxay markaa magaceeda ma ii sheegi kartaa ماشي ما انا غانا املينا والله هذا غريني كل شيء مجر ما لاقوتين كوخ برشلونه كهلو هنا اوكي باير ميونخ اركيز انا باير ميونخ بيده ما كهلينه اي باير ميونخ اركيز انا 2018 ديان كريبه 9 كي وا قاطي ايدا 13 كي ايغا ريبته وي قادتي 15 كي ان كريبه وا قاطي حد ايغا ريبته وي قادتي برينا وا كي ريبه ان وا قادنا انت انا مزنا بعدين كما حليسو وليغيدا لا اسك بدينيه شاليا انغي ايسو شيغ ليفربول اي 4 يا نيل كغه بدينيسه عيام ما هين انكستو كامباك حق بدون عيل بدون وها بدين ما لغا حدلا وها لغا حدلا وحي تاهي تم بدين ما مدها مركه دعوال دا وا عيد سغالك عيد قرنغا مايا سغالك يا هلك ريال لو دفت اي كو دفت باير ميونخ 19 اي ديغي ور ما كايسا ادي
ugu yaraan hal iyo laba hadii la helo hal duwo ama hal dhaxqad ka dhaxa hadii la helo in kuwa yar yar lagu caawin karo laakiin qof meesha baa duu tiir lahayn hadda sidaan aragno horta xidig biyaaniij la yiraahdo inaad la soo wareegteen ma ka waraysaa mase waa helmaanteenba niya horta daas waxaan kuu sheegay reer Barcelona kuma xisaabtamaan biyaaniij dhibka jira ama biyaanij waa imaanaya horta hore biyaanij fiiri biyaanij adiga waxa waa qayso waxaad u aragtaa inuu xun yahay biyaanij inuu saxumeen naadiga u dheelaya seri aada naadiga ugu xoogan u dheela lacag qaaliya ka bixiya shaqada uu qabanayo mastawaha inta caawinaya intuu dhali sameynaya waad garan kartaa ha u malaynin adiga wax waa biyaanij wabayaan kuma dhihin laakiin reer Barcelona markaad la tacaamulaysid kaanama inaysan soo iibsaninba xidig biyaanij layiraahdo bay kugula hadlayaan maya dee wax laga hadlaya ma aha biyaanij waxa waaye imaatikiis yani kooxda weli kama uusa soo dheelin weli uma uusa imaanin yacni waxyaabaa aad hadalka mar walba aan loo soo qabanin aad arkaysid waaba ninaan weli kooxdii aan la soo kowsan oo la soo cayaarin maxamuud aad diidanba oo maxamuud ana xataa waa diidanahay walaahay horta ha kasoo caafimaad corona waxaa u malay kaasi inu dhiman doono tabar yaridiisamaya caafimaad allah siiyo xidig waa xidig muslima iyo weliba dad qof kastaba sportig wuxuu yahay markaasi lama rajaynayo wax dhibaata maadaama tabar yaridiisu maan ka hadlaya ma marka maxamuud jowle ha maxamuud codka weli qadka ka ibara marka adaa watay cabdirashiid marka arintan banij yani biyanij ma ahan yani nin hadda aniga kulley ma ogu wuxuu la imaan doono waan arkaynaba waayo ninkan markuu joogay Francisco markuu joogay qaab ciyaareed wuxuu lahaa aada u fiican markuu Juventus imaaday waa run marna mustawihiisu iska dhacay marna uu soo kaxayay intiisa badan ba inkastoo uu yani zaa-id aan loo sii buunburinaynin laakiin ani maanta ma qabin fikirka ah atwer ha lagu bedelo ma qabin ama lacag ha lagu daro ama baalka kale ha lagu daro atwer wuxuu ahaa nin yar oo da-yar oo weliba braziliana oo wax badan aan ka rajaynaynay markaan keensanaynayna qaabka aan u keensanay uu ahaanin inuu yahay Barcelona fit ku ah uunana tusay inuu wax badan noo qaban karo laakiin ma ahayn yani qaabkii loola tacaamulay kolley asaga lama wayaabayo oo dadkii ka waaweynaa wado la mariyey oo weji xun loola tacaamulay marka arrintaada markaan usoo noqdo aad i weydiisay ahayd ciyaartoy ma la soo ciyaartoy noocen la soo wareegi karna ani waxaan u baahannahay say ila tahay 2-3 difaac oo adag soo qadka dhaxana Van de Beek intii weliba la raadin lahaa hadday suurtagal tahay aan dhihi lahaa yacni Kante xoogga ha saaran haddii la helo Sadio Maneyga ay sheegtayna weeba kasii fiicnaan lahayd soo oo Sadio Mane waxaan aaminsanahay inuu wax badan qaban karo weli teeda kalena hadda waxaan aaminsanahay continue haduu soo laabto naftirkiisa inay wax la siin karo teeda kale sababta ani kuman aan ku dalilay ma ahan inaan dhahay waa nin yacni aan khibrad lahayn ama jaanis yaa la siinayn micnahayga aniga taas dhan ma ahayn ee micnahayga anigu wuxuu ahaa kuman jaaba hadda markuu Barcelona imaaday waan aragnay systemka uu rabo inuu isticmaalo taasna ma ahan waxuu asaga maskaxdiisa ka keensaday waa wax bartamo uu ka dambeeyey oo da waxa waaye behind the scenes waa yacni wax gadaal laga daaha gadaashiisa ka socda soo maada garan soo waxaan dhihi lahaa marka aniga kuman ma uu ahaa nin Barcelona hadda maanta aan dhihi karo meel buu geenay waa hadduuba rufyaanima bilaabay hadduuba bilaabay siduu rabo inuu wax uu isticmaalo uu qolkii labiska loo keenay inuu xaaliyo uu dejiyo ayuu keenay hadda inuu sii kiciyo benzin kusii qabto asagoo bartamo isticmaalayo soo kuman that's why aan u dhahay aniga ma ahan coach hadda Barcelona fiid waa laakiin sida tactica camal qof walba Barcelona la keenay siduu sheegay Maxamuud qolba Barcelona la keenay waxay la tahay hadii waqti la siiyo inuu wax unka keenay hadduu ka keeni waayo inuu baxay taas waa la wada ognahay laakiin dhibaatooyinka hadda uu kuman ku wado Barcelona ma ahan inuu koob keen iska daayay waxaan ku dhahay kulle inuu meel gaarsiinay klabka hataa ilama ahan ani klabkan maamulkiisa qaldan maamulka qofkay wataana meel ma gaarsiinay klabkan wuxuu rabaa qof daacada oo Barcelona maanta kula dhaqmo yacni weji daacada ciyaartooydana ka dhigta yani ciyaartooy ka dhigto nin ciyaartooyda ka dhigto saaxiibiis camal si yacni uu u dhexgalo qolka labiska maslaxada lagu sheegay hadda Mourinho maxaa lagu necbiyay meel walba uu tago dhibkiisa waxay tahay 2-3 ciyaartooy ayuu mar walba iska horkeenaa Pep Guardiola waa aragteen nin tactics fiicantaha wax walba fiicantaha waa laakiin asagoo rufyaanimadiisa wato ayuu haddana inta badan ciyaartooda uu ka dhigtaa saaxiibo oo wadaarkiisa siduu ula kaftamayay ninkii ahaa Stalin markuu hat-trick dhalinay
so koojidka qaar ayagoo ma aragtay la ogyahay xumaantooda inay tahay daaha gadaashiisa ayay haddana wajisan u muujiyaan midiyaha iyo balayaska marka kuumaan aniga hadda ma malaynaya hadduuba carqalad wada inuu wax soo kordhin karano waa qaybihii ugu dambeeyeen ku jirnaa waxaan siinayaa qaybta ugu dambeysa bashiir adigoo u jawaabaya asxaabteena hadalladii ay ku hadleen iyo weliba fekerkaaga ugu dambeeya ku hadal lagu dhisan karo qaybihii ugu dambeeyeen ku jirnaa Okay, waa maasantiin dhammaantiinna waa idin salaama waana ku faraxsanahay fikirkan wanaagsan iyo sidaan nadiifka aan u wada hadlayno marka waa horta hore kooxda waxay u baahan tahay difaac dhexay u baahan tahay weliba garab duwahay u baahan tahay ugu yaraanna waxawaaye waa haddii Khalid Koulibaly oo kale leeli karo ama abu makaanaha u dheelaa Leipzig oo kale wiilkan yarka arkaarshiya naftirkiisa haddii oo waxawaaye labada qofood la keenayo oo difaac dhexe ah waa lagu soo labay karaa oo caawinaad u baahan yahay wiil yar oo xoogaa soo fiican waayo oo waxawaaye maarata naadigiina fahmi kara korna usoo koraayo waayo marka xoogaa qof kaloo weyn oo Khalid oo kale ama abu makaanaha u dheelaa Leipzig oo kale waa lagu soo xoji karaa duwaha xaggiisa marka laga hadlo haddii xataa lacala mid kale aan la keenin innikii aan soo gadanay oo Real Betis naga dhexeeya oo lacag yar oo adiga 11 milyan sistemkan inta ka dhiman haddii ay dhiibto Barcelona ay soo ceshi karo oo u dheela Real Betis Emerson oo kale Emerson waa nin dheer nin xoogan waayo loobaba uu keenaa caawinaad badan uu leeyahay gool badan uu dhaliyay marka qofka anaga hadda dhibaatada naysta waxa waaye sameedaan wadana wada garabka koorada markuu tago Ronaldo loob uu qaadi lahay gadaal uu soo furaa wuxuu leeyahay hoohe Ter Stegen uu gadaal u dheelaa marka dhibaatada na haysata waa taas mid kale saxadka dhexe marka laga hadlo Coutinho waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo waayo marka hore waxa lagu cabcaminayay oo laga dhaleysiinay garabkii Neymar shaqo kuma lahayn diishkiisa dhexe in la keeno oo uu ka shaqeeyo gadaal oo kale markay noqoto oo burburiyo oo kale Faragut John oo kale ka dheeli kara burburiyo waa kulamada qaarkiis oo kale buskad naftirkiisa waa ka dheelisi kartaa oo iska adkaaya hadii la yiraahdo waa in la jantiyo Van de Beek oo kale hadii la helo wuxuu noqonaa nin caawinaad fara badan iyo dhalis leh ma ah burburiyo ma ah Van de Beek dadka dhaaya qof yarkii dhaaya Kante ha la keeno kale Kante burburiyo waa meel burburiyo lagu soo aruuriyana waxba lagama faa'iidayo oo waxa waa waa ogtoontiin hadii meesha qadka dhaxay saddex burburiyo ku soo aruurto buskeedo kale iyo Dijon oo kale iyo isla geeyay ma shaqeynaya waxa loo baahan yahay wax sharaxa kubadda qurxiya ninka la yiraahdo kan oo Bosniyaanka oo kale waxa waa da'da uu jiro aqoonta uu leeyahay firikigyada uu dhalinayo waxa waa wuxuu caawin karaa waxaan leenahay qadax la yaryar aan leenahay Roger Buga jooga Badri cunug la dhahayo yar oo farta ka xirana jooga haddii qofkii ogi qofkii kaleba waxa waa hadartaana la soo bandhigay waxa waaye dadkaas u caawinaad sii karaa waayo sanad iyo labo kuwaasoo meesha uga sii badnay karaa marka saasaa lagu caawin karaa weerar garab haddii la yiraahdana garab ay u baahan tahay Saciid Umaane oo kale hadii leeli karo waa iska adagta waxa waaye wax ka gadashada Liverpool waxa waaye qiimo kuma xirra 200 iska gaysiin leedahay hadii la bixiyo kusii gaarsiinay ilaa iyo sanadka dambe sida Coutinho kale saa uga dambe orday sida January la galeysiin marka waa anfici lahay laakiin Dubai iyo ma anfacay meeshaan waxa uu ka jari karo Usmaan Dembele iyo wiilka yarka tarin kale leeyahay ragaas ka dheelaya garbaha waxba u baahan difaac iyo qadax u baahan tahay ayay Griezmann wala iibinaya misleeda marka suuqa may Griezmann lama iibinaya waxa waa position dhaxu ka shaqeynaa waxa waa noobo u tii kara marna wuxuu dheeli karaa noobo beenaad u dheeli karaa Griezmann garabka lagu wareerinaya dilee ma tagay waliba lambarka 7 loo xiraa ku ma saas u sheegay lambar 7 ku soo diyaari noob beenaad ina ka dheelaysan isku diyaari Allah meeshaad uu joogaa ah meeshii soo joogaa ah Coutinho uu soo xiray Coutinho halka Bashir Coutinho qadax la way Coutinho weerar ma ah waa gartay I don't think so kulli inay horta saas dhaceyso waa Coutinho qadax la way isku wareerinina weerar ma ah Coutinho yani sorry guys wa Abdirashid yani, qadka ka xunaan rag aan iyo waan ku maqlaabo rag aan haysan horta yani Coutinho waad ogtiin yani niga odayga wuxuu dhaadaa yani waa qad wuxuu dhaawa asagoo weerar ma aanu dhaa waad aragtaa wuxuu sameeyay Coutinho imeesh uu ka ciyaar jiray cid walba og inuu nin weerar yahay oo nin number 10 inuu ahaa soo qofka tan yani adiga hordii adiga Coutinho tuu ka ciyaar jiray Liverpool tuu ka ciyaar jiray Liverpool xaqoo uga ciyaar jiray shaqo yahay hada ciyaar daawan jiray diishu ka dheeli jiray Liverpool diishu ka dheeli jiray diish muxuu diish soo weerar caawiyo diish waa max hay diish muxuu satay uu diishay iyo ma weerar oo raqalkay satay uu diishay iri okay iri satay uu diishay
iyo nooba weerar ah ee fiiri ani midan ka hadlaa waxay tahay qofka markuu diyeeshay Messi uu ka dheelu ka diyeeshay assistant striker waa soo moodi assistant Messi garab elbow ka adig Messi ma shuka dheela hadda ma ka hadlayna adig garab kuma dheelo come on man Coutinho diisho ka dheela qadax oo diisho ka dheela ee baba ugu diin baa dadkan waxa ka wareersan buusiga ka wareersan Barcelona na garab kii Neymar ku qasbayse garab kii Neymar lagu qasbay shaqana kuma lahayn ninkaas garab ma laha waa diisho leeyahay diisho qadaxa oo hadda bosses-ka iyo hadda hadda qays hadal may qays fahma hadda أغيس قيس كأبو قاح مالهم مالينيا وعنسيني يا اللذن كالمدى هذا القدم بيساد ديه لايدة وتكسوحي برامج كالمدى هذا القدم بيساد وحان ديه لها بارسلونة كل ديستانة وبانتاي وحان رجينا عياري هنا في عاني نيكين ستو ميسينا اي حفتي ستو وانكو مغلي يعني ما مغلزا هاوكو معقل وانكو مغلا ميسي إني يكتسطو عياري هانا كالو أو عياري هان قربة هانا لكينو إنك الصوت ماني آنيقا سيوان أكسن أيان واقرت أدو كاحن ياو مغلا أنك واسي مغلا أشيرو سيوغس هذي سيكي عرام كو مغلا والله آنيقنا أو شكرا أدو كاحن يتاير مهادو كو مغلا Okay, so xirraadadan waa kuma qalaan. Ee waxa dii lahaa Barcelona waxay u baahan tahay ciyaariyahan oo garab ah. Qadii maane hel lahayd inkastoo aan raali ka ahayn maane inuu maga tago. Waayo Liverpool waa nin kaliya ku dhaqaaqno odayga Salah ayaantan oo kaliidata. En markaa waxa dii la Barcelona garab fiican u baahan tahay Messi inay xiftisato ayay u baahan tahay. Ee insha Allah guul baan u rajaynayaa iyo inay dibaatada ka yaraato kooxda kulli aad bay yaa ceeb iyo waxa isugu darsantay calaf la'aan ma dhihi karin waa calaf la'aan nin ugu darsamin baan rajayn oo meeska tagin ceeb waa ku jirtaa waa gartay Cabdirashiid waxaad ku soo xir lahayd kelmadaada ugu dambeysa kelmadeeda ugu dambeysa waxay noqon lahayd brother inuu horta ninka odayga wixii dhacay odayga horta inuu baxa asaga ma rabo waa ognaayo yani waxaan dhan waa siyaasad yani business so odayga inuu joogan rajaynaya boqolkiiba boqol klabkana maamulkiisa uu dhaco bartamuhu iyo wuxuu watay qashinkiisaba isla baxaan ay dad cusub oo dhiig cusub oo fresh noo imaadaan kuumankan hadda aan aragnay inuu bartamuhu isticmaalayaan inuu asagana insha Allah waxaan rajaynayaa kulay qofka cusub ee imaan doona inuu noqdo mid qofka ugu horeeya uu klabka ka dira saaniga ahaanteeda jeclaa waa fikradeeda klabkana la keeno ciyaartoy cusub sida hadda ninka sidoo sheegay Bashiir yani waa u baahan laba qof ilaa hal qof ilaa saddex qof waa u baahanahay oo oo defenders ah wuliba horta qof duu waa u baahanahay Semedo no way u Barcelona ana hadda uu noogu sii matali karo inay jirto uma maleenayo qadka dhaxadii la dhahan kolay lin leeyahay hadda yararoon waxaan dhila laba laakiin waa daayir yahay macalin horumarin kara hadii uu helo xitaa Semedo ma xuma Semedo waa orod badan yahay oo jiraanad uu leeyahay hadii macadiiday hadii la horumarin okay waxaan aniga aan ku dalilay waxa tahay Semedo yani mukulihi yani hadda Janis ani aanti waxaan kulli aan fikiran leeyahay Bashiir brother hadii yani ani fikirkayga uu kaaga ka duwan yahay macnaheeda ma inuu qaldan yahay ama kaaga inuu qaldan yahay brotherkay midaas waa talabaad waxay tahay yani waxaan leeyahay Semedo sababta aan ku dalilay waxay tahay inuu san ahayn ciyaariyahan ani ahantii shakhsiyadeed markaan ka hadlay tactics ahaan Barcelona intaan ka daawaday inuu san ahayn ciyaariyahan istaajin kara haduu ku imaado weerar xoogan waa koow teeda kale mid kale waa isla wada ognahay oo maanta Semedo ma aha nin kubadaha nooga faa'iideeyo marna gadaal uu ka jilacsan yahay marna kubad faa'iido badan kama haysano marka hadii la helayo qof uu daba fariisto ama yaani hata lagu kuleeyo oo la dhaho yaani qof baa ku daba fadhiyo waxay ila tahay inuu ama soo hagaagi lahaa ama sida hadduu ku sii socdana kaabka in laga dareenana misana waa gartay waxaan siinayaa Cabdirashiid maxaa ku soo xir lahay aabay oo waxa horta walaalkii runtiis waay horta Semedo wax qeyr la yiraahdo oo soo wado haddii hadda shan sano hadda ka bacdi la siyaaxta horta keenay uu ma waayo fursadda ugu fiican oo helay waxaa dhaama axsar Sergio Roberto ani maalinka uu ka dheeraa duwa aab ii naruura dhaantaba waayo marmar caawinooba leeyahay Sergio Roberto
ninka wax caawina oo uu leeyahay ma laha. Sergio Roberto oo qadaxla ahay xataa duwaha wuu caawi karaa. Emerson oo kale Brazil nin dheer xoogan waaye, haddaa rabto waa fiirsan kartaa ciyaaraha oo aad aragtay intuu gool u dhaliyay intuu caawiyey baalkii oo uu caawiyey Real Betis, waa nin xoogan waa Ken Duis. Maalinkii aadna siinay waxa rabtay Sergio Roberto kubadda waa u isticmaali kartaa. Sergio Roberto waa qadaxlana waaye, difaacna waa xawaaban maalmaha qaarkood, maalin walba maaha. Marka qasab waxaa horta la sameeyaa inuu meesha ka baxo. Difaacyo dhexena waa loo baahan laba ugu yaraan, mid iska yaro xataa da'yar oo koritaan u baahan iyo nin weyn oo hore kala bilaaba naadiga, waayo naadigan ma qadin ilaa 2007 yani cashalaan ma ku dhicin, quraac iyo qadaa dow way casho cuni jiray ma fahamtay. Marka qasab waxaa ah inuu waayo kooxda waxaa wax looga baahan yahay. Real Madrid hadda hadday hal koob qaadin waa la kaca, Barcelona hadday hal koob qaadin waa wareey ilaa 2007 ma qaadin, waayo hadday quraac cunaan qaday cunaayeen cashay weeyahayeen ama saddexday wada cunayeen baarka horta ma fahamtay. Marka sanadkan inay taas Emery ay dhacdo, dhibaatadan dhacday, bahdilaadan ay dhacdo, wax badan laakiin waxa la yiraahdaa waa idinka maamul fiican baa la yiraahdaa, ma garatay oo Beres bay haystaan iyaga, ma qabtaa adiga? Waxba naga ma maamul fiican Real iyadoo gacmo marana anagoo madaxa ku sidana iska bixina, taas caadi waaye wacas. Maya waxaan ku yiri maamulka naftirkiisoo jooga ee Real oo gacmo maran baxda ana aan madax ku wada sitay iyo garbaha ma fahmin. Marka laakiin ayaka waxa waaye reer saxaafadda ayaa waxa waaye waxay u shaqeysaa si cajiib ah. Saxaafaddii waxa waaye maaragtay si qaldan loo isticmaalay Catalonia. Sheekadana waxaa kale ku jirta gooni goosadkaas, marka sheekada waa la sii buubuunaa waa la sii wadaa, maana Real ayadoo gacmo maran way bixaysay, waa adigu waa dareemi kartaa waqtiyada badan oo qabiila jira maalayn saas. Marka way dhacdaa taas, laakiin hadda waa loo baahnaa dhibaatadan inay dhacdo waa wax loo baahnaa. Waa aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin waqtigiina qiimaha iyo qiyaha leh ee markaas aad soo urteen Cabdirashiid iyo Wadaraay oo isagu kusugan waddankaasi Mareykanka, Bashiir oo isaguna Sweden kusugan, Ladan oo iyadu kusugan magaalada Nairobi waddanka Kenya, iyo Maxamuud Jowle oo isaguna Sacuudiga kusugnaa markii dambena ka baxay. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa waqtiga dheer ee saacaddii barka markaasi ah ee marka aad nala wadaagteen isla markaana nuga hadlaynay sida markaasi dhammaan kooxda kubadda cagta Barcelona mashaakilkeeda, maadaama uu yahay warka ugu xiisaha badan isla markaana maalmihii ugu dambeeyey gilgilay dunida kubadda cagta markaasi wargeys kasta mucaadi mucaafidba markaad aragtid ba aad ka aragtay sidoo Messi iyo mustaqbalkiisa iyo kooxda iyo Koeman wax badan la lahaa. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaa marka sida qiimaha badan akhlaaqda ku jirto sida wanaagsan waqtigiina aad ugu soo hurtay dunida ciyaareed iyo mar walbana qalbigeena ayaad markaas ku jirtaa, waan idinkaga mahadcelinaa mar walba. Sidoo kale anaa ku hormaray horta aad aad u mahadsan tahay adigana waqtiga fiican oo na siisay inaan codkeena aan dhiibano mid kale si inaan ku nafisino baryahan xaaladda waaba nagu xumeeda waxa waaye maarta waa cabursaneen marka inaan hadalno oo wixii caloosheena ku jira naqaska aan iska saarno niyad fiicanna aan muujino rajo fiicanna aan ka qabno waxaana rajaynaa doodan dooda ku xigta insha allahu tacaala jawigan jawi ka bedelan qaysoo soo sheegaya ciyaartoy cusub macquul ah maskaxgal ah ka bacdina kulamo muhiim ah waxaana u fadhiyaa insha allahu tacaala kulanka ugu horeeya guul iyo horumar tii hore ka bedelan kooxduna inay gaarto insha allahu. Waana salaamaa dadkan walaalahay oo meesha ugula jira dhammaantiin, caana allah cafi caafimaad kulan damboqeerle insha allah waana kulmi doonaa sidii horeba aan u kulannay caawana aan u kulannay dib dambe intaan nool lahayn waa kulmaynaa waa wada hadlaynaa insha allahu tacaala soo dhawaadaad leeya sidoo kaleeta walaal insha allah waxaa rajeynaa Messi oo sii jooga iyo Barcelona shidan inaa kulanka dambe a isu imaan doono insha allah. aad baan mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahadcelinayaa. Salaamun min allahi calaykum ikhyaarta barta dunida ciyaaraha tube idinkuna layga ayaan rajeynaynaa insha allah inaad markaasi nala sii shargareysaan muuqaalkana. Salaamun min allahi calaykum insha allah.